iyadoo maalintii shalay golayaasha baarlamaanka iyo guurtida Soomaaliland ansixiyeen saldhigga Imaaraadka Carabtu ka dhisanayo magaalada Berbera ayaa waxaa arrintaasi si weyn maanta u soo dhaweeyay una taageeray badiba madax dhaqameedka xildhibaanada haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sanaaga munaasabad ay ku muujinayeen taageeradooda oo ka qabsuntay beerta Nuura ee magaalada Ceergaabona waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Sanaaga iyo ku xigeenkiisa ugu horeyna waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyay qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Sanaaga xildhibaano iyo haween tiro badan berbera laga xiyay iyo military ay ansixisay dawladda Soomaaliland allo uqaashu gobolkaana waa soo dhaweynayna waana taageeray saldhigga berbera ee Imaaraadka ay ka kulashiyeen waanu aragno inuu faa'iido badan ino yeelan doono aad iyo aad iyo aad baan u taageeraynaa waana soo dhaweynayna hambalyo iyo boogaadin iyo aanu dirayna iyo taageero labada gole madaxweynaha go'aanka geesinimada ay qaateen waanu ku hambalyeynaynaa waxaanu leenahay hambal iyo hambal iyo hambal iyo baanu leenahay taageerada buuxda ee sharaf leh ee caaqil iyo cukar iyo hooyo iyo haween loo wada dhan yahay anu si mug iyo miisaan la u soo dhaweynaynaa xukuumadda axmed maxamed maxamuud siilaaye garwadeenka ka yahay go'aankii geesinimada lahaa uu gaaray madax meel ka sarreyso la taama jira dowladkeed iyo dalkeed iyada ka mas'uula waxaan aad iyo aad u taageersanahay taageero buuxdan aanu maanta halkan u soo istaagnay inaanu ku taageerno madaxweynaha iyo golayaasha arrintii geesinimada lahayd ee ay qaateen talabada geesinimada ay qaateen waanu soo dhaweynaynaa wax kasta oo horumar oo madaxweynuhu wado waanu soo dhaweynaynaa ha hambal iyo hambal iyo hambal iyo waanu kugu hambalyeynay sidaa wanaagsan aad yeesh nuleena waa ku mahadsan tahay dalka iyo dadkuba adiga rabaan dadkuna adiga ayay doorteen waxaanu hambalyeynaynaa dowladda Soomaaliland ma madaxweyne macaashiic oo lagu ansixiyey aqlabiyadda 144-ka ee ay soo jeedisay xukuumadda Soomaaliland madaxweynaha axmed maxamed siilaayo aad iyo aad baan ugu taageeraynaa saldhigga berbera waanu aragno horumar iyo maalgelin baanu taageeraynaa geesinimada ay shalay ku dhiirradeen aad iyo aad baan ugu hambalyeynayna waxaanu leenahay hambalya waxaanu taageero halka uga fidinaynaa go'aanka ay golaha guutiga iyo golaha wakiiladu ay ka qaateen saldhiggii ee laga siiyey Imaaraad caddaynaya saldhiggaa laga bixiyey dekedda berbera waxaan leeyahay madaxweynaha iyo labada goleba go'aan geesinimada qaadateen waxaanu la leenahay waanu idinku hambalyeynaynaa ummadana idinka ka mas'uul ah annaguna waa ku taageersanahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wax horumar baanu aragnaa waana soo dhaweynaynaa ga berbera ay ku taageereen guurtiduna labada gole ay taageereen waa taageeraynaa aad iyo aad baan u taageeraynaa oo mugii miisaan looga soo jeedinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xukuumaddiisa golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida waxaan kaloo aragnaa inuu qayb ka yahay nabadgelyada badda cas waxaan kaloo aragnaa inuu saldhiggaas qayb ka yahay bixintiisu maalgelinta dekedda berbera iyo airportka berbera dowladdu aad bay ugu mahadsan tahay waxaanu isleelahay waa waxtar iyo wanaag soo kordhay ciddii ka soo shaqaysay iyo cidda ka shaqayn doonta waxaanu filaynaa inay tahay waxtar waddanka ee baarlamaanka iyo guurtida waxaanu ku hambalyeynaynaa arrintii geesinimada lahayd ee airportka berbera iyo dekedii hore ay qabteen aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa yaanu heshiiska ay la galeen Imaaraadka ee ay ku ansixiyeen saldhigga waanu hambalyeynaynaa waanu soo dhaweynaynaa heshiiskii saldhigga ee berbera ee madaxweynaha iyo xukuumaddu la gashay golayaashuna waa ansixiyeen gabagabadii munaasabaddan lagu taageerayo laguna soo dhaweynayay dhismaha saldhigga berbera ee Imaaraadku dhisanayana waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay waxaa maanta halkan dadweynaha reer Sanaag uu isugu yimid caasimadda Ceergaabo hambalyada aynu hambalyeynayno marka hore madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuud siilaayo oo inoo keenay mashruucan horumarka iyo ictirafka xambaarsan leeyahay ictirafkiibay baasha inoo sii aan uga digaya dadka shuqa shuqeynaya nabadda ee doonaya nabadda aynu haysanno ee ilaahay subxaana wa tacaala inay shuqa shuqeeyaan waxaan leeyahay dhammaan aan amrayaa ciidamada qaranka ee nabadgelyada ee kala duwan ciddii nabadda khalkhal gelinaysa waa in talaabo sharciya laga qaado cabdiraxmaan axmed ilsar telefishinka caalamiga star magaalada ceergaabo